gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daa furay gudoonka waxbarashada qaybta galbeed ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, taasoo qayb ka ah qorshaha daadejinta waxbarashada. Daafurka madashan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimiyaal ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo bulshada degmada Waaberi. Duqa magaalada Muqdisho oo munaasabadan ka jeediyay khudbad inta badan taabanaysa horumarada dhinaca waxbarashada uu ka sameeyey maamulka, ayaa hoosta ka xariiqay in maamulkiisa uu ku dadaali doono sidii ubadka ku dhaqan caasimada ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh. Waxaa jira, sida aad ogtihiin, caruur Soomaaliyeed oo nolosha ka dhacday oo gidaarada jiifa, oo eeyaha la hurda, oo aan cid daryeeshaahi jirin, oo ay waalidkood si uun isu waayeen, ama waa dhinteen ama waa caasiyoobeen ama waa waxba uguma yaalaan ama quudin karaan, kuwaas ayagana waan ka ururinay magaalada, waxaan ku xareynay meel gaar ah. Inta noo hartayna waa sii dhammaystiri doonaa. Waxay ku soo biiri doonaan haddii aan la idmo kuwa hadda isduraya, daroogada kala duwan isticmaalaya, bahda waxbarata ee xaragoonaysa, ee iyaguna ubadka dambe wax sii bari doona ayay gaari doonaan insha allah. Waxaa noo furmay sanad dugsiyeedkii 2021-2022 ayaa noo furmay. Iskuullada hadda si caadiya ayay u furan yihiin. Waxaan rajaynayaa marka sanadba sanadka ka dambeeya inay muuqato isbeddelka waxbarasho taya ahaan iyo tira ahaan. Taya ahaan waa la fahmay oo waa tan haddaba dhacday. Munaa Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.